السلام عليكم. halkani waa il sara academic aniga oo abdirahmaan ahmed il sara ayaa inta badan idin la socodsiya casharada kala duwan ee halkan aan soo gelino dhawaan waxaanu bilaabi doonaa habka muqaalada loo edit gareeyo si professional ah adigoo adeegsanaya programmada ugu dambeeya oo ka mid yahay adobe premiere pro gaar ahaan kuwii si ugu dambeeyay fadlan hadii aad ku cusub tahay channelka il sara academic subscribe saar gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan muqaaladu marka ugu horeysa aan soo gelin isoo gelino todobaadkan iyo todobaadada soo socda waxaanu kaga hadli doonaa habka muqaalada loo edit gareeyo hadii aad ka mid noqoto dadka sida fiican uga faa'iideysta ee farsamada muqaal hagaajinta gaar ahaan programmada ugu dambeeyay ayaynu ku shaqeyn doonaa ee waxaad ka mid noqon kartaa dadka fursada u hela xirfadan inay iskood ugu shaqeystaan fadlan muqaalkan la wadaaga saxaabtaada si share garee wixii su'aal ayaad qabto fadlan commentiga nagula wadaag wasalaamu calaykum.